maamulka Hirshabeelle ayaa si cad uga hor yimid qoraalkii ka soo baxay xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ee lagu sheegay inaysan suurtagal ahayn in doorasho lagu qabto magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan, oo shir jira ay si wada jir ah magaalada beledweyne ugu qabteen isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, ayaa shaaciyey in midowga musharaxiinta ay u gafeen reer Hiiraan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jeete ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in musharaxiinta hadalkan faafiya ay doonayaan in doorashada laga weeciyo magaaladaasi sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeen waxa uu ka digay sii socoshada arrintan, isaga oo tilmaamay in ay baal marsan tahay heshiiskii doorashada, isla markaana lagu dulminayo reer beledweyne. Waxaa wax laga naxa ah saaka oo runtii wax lala yaaba ah oo wax qofkii damiir lihii uu ka xishooda ah waxaa ka soo yeeray nimanka sheeganaya midowga musharaxiinta oo yidhi gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada beledweyne, laguma dooran kara dad xagga for security awgeed iyo nidaam darre ka jirta waxba laguma dooran karo. Waa wax qofkii damiir leh ka xishoodo. Waa ereyo ay ka maqan yihiin diblomaasiyadu hadday garanayaan. Waxaan leenahay beledweyne waa nabad, waxaa Soomaaliya tahay uu yahay, weliba waa u roon yahayno. Meesha xabaalo wadareed ka jira gobolada qaar. Waxay ila tahay waxaa laga hadlay abni maaha, waxaa laga hadlay wax kale maaha. Waxa ay ka hadleen oo aan rabaa saaka inaan si cad ugu sheego dadkii reer Hiiraan, si cad inaan ugu qeexo. War bal ilaahay baan idinku dhaariyee, dadka yidhi saaka deegaan doorashada ha laga qaado meesha la yidhaah beledweyne ma istaheshe, macnaheedu nabad maaha. Erega waa loo dhigayaa, laakiin waa ma istaahisho. Waxaan rabaa reer Hiiraan inay fahmaan, ama reer beledweyne, waxa saaka waxa lagu la hadlay ee nimankaasi ku hadleen dokumentigu halkan ku jiraa, xali xilli dambe la ii soo tuuray. Ayagiyo duuban oo hadlayana waa idin soo tuuraynaa, Facebookyada la soo dhigayaa. In la yiraahdo beledweyne nabadgelyo darro ayaan shir loogu qaban karin. Xigmadda ka dambaysaan rabaa saaka inuu caddeeyo dadka reer Hiiraan oo maxay tahay, ma istaahilaan. Waxaa la idinkala dirirayaa sharafka, waxaa la idinkala dirirayaa horumarka, waxaa la idinkala dirirayaa dhaqaalaha, waxaa la idinkala dirirayaa in dadka idin metelaya adinku aad doorataan in laydii soo maxlalaa la rabaa. Sharafka iyo magacana waa la idinkala dagaalamaya. Intaa reer Hiiraan inay fahmaan ayaa muhiima, aad inay u fahmaan. Intaa waxaa lagala dagaalamayo ninka isagoo baaga muuda saaka idiin diidan inaad sharaf ku noolaataan oo ilmada reer haddaad doorataan muxuu idinku samayn doonaa uu madax noqdo, ma la isweydii. Way caddaa wuxuu idinku samaynayaa, aad ayuu caddaa wuxuu idinku samaynayaa. Intaanu waan ka ogahana nin aanan soo wada shaqayn nimanka hebelkaa dhahaye meesha taagtaagnaa xasan sheekaa ka jira, nin kale aanan soo wada shaqayn ma jiro. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaj Sheikh Isxaaq ayaa shaaca ka qaaday in dana siyaasadeed laga leeyahay warqadda ka soo baxday midowga musharaxiinta
وحنا أوتيل مامي إن دار الشدة حلي بعنا ذا لبض أقل لجو قبنا كرا جذها مجال ذا بلد وين حرون تقبل كهيران السيد وكل وحى وحصي هذا الكسياسين تم معارض كه إن أقص يفاضه هرله كعبوريو دجانا ذا هيرش بلة السيد وهذا الكأول جاي قدومي كحجان ككوباد برلمان كهيرش بلة هذا الكيساسي وتا أي السيد وكل حصي إن هيرش بلة رالي جرين أي وقفر دسا قالها مشرحين تم معارض كه وركاس كسويري أوه إن قبل كهيران عاصمة دي سمعارة البلد وين؟ أريمنا بتقولي درت هذا آنن دورش هذا إن لقيه شيء إلا مارمان تجاه هذا يسون كده يكرن أرين كارون تي جودهان دولة قبلات كهير شبلنا عيب وكوي هاي قران قبل كهيران عيب يا مكاغو كوي هاي درين كأي قبان شعب كان قبل كهيران يسدي وهي لين هنا maamul koodi aad ka dhageysanayseen shacab kana wadaadi kartaan inaad soo dul martaan magaalada meel walba ka jirto waxa aan la isku khilaafsaneen oo reey hiiraan isku waafaqsan yihiin oo waxyaalaha ilaashanayaan ayay ka mid tahay in doorashada xubnaha baarlamaanka magaalada beledweyne ka dhacdo dhammaan oo isku waafaqsan yihiin hadalkan ayaa ku soo aaday xilli midowga musharrixiinta mucaaradka qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in dhibaatooyin amni iyo kuwa siyaasadeed oo aan saamixi karin in doorasho lagu qabto beledweyne ay ka jiraan gudaha magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Ismaaciil Axmed Maxamed VOSTV Muqdisho